boqol iyo afartan iyo shan qoys oo laga soo xulay kaamamka ku yaala duuleedka degmada Cilbirde ee gobolka Bakool ayaa waxa maanta deeq raashin ay gaarsiisay hay'adda Taakulo Somali Community oo markii magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan Tasco. Deeqdan ayaa waxaa ka timid hay'adda Danish Muslim Aid, waxaana dadkani looga qaybiyay degmada Cilbirde ee gobolka Bakool. Dadka raashinka la gaarsiiyay ayaa waxay ahaayeen dad yuu ka muuqato dhibaato aad u baahsan, mana helin muddo wax raashin ah. Hay'addan ayaa guntiga u xiradhay sidii dadkani qaxootiga oo la dala dhacaya baahiyada kala duwan ee loo gaarsiin lahaa raashin dhameystiran. Markii deeqda raashinka la siiyey ayaa waxa aan mikrofoonka la dhaxmaray qaar ka mid ah dadkii deeqda raashinka ee maanta isoo gaarsiisay hay'adda Tasco oo Taakulan ka helaysay hay'adda Danish Muslim Aid, waxaana ay iga warbixiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in maanta hay'adda Tasco ay soo gaarsiiso deeq raashin ah oo ka timid hay'adda Danish Muslim Aid. Ayadda Taakulo ee na siisay raashinka inay nool la wajibaadho oo ay dhaqaalaha noo siyaadiso ayaan ku mahadcelinaynaa. Raashin bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid intaana waan qaadanay, saasaan ugu mahadcelinaynaa. Xamuud Kurac oo joogta xerada qaxootiga, ayadda Taakulo waxay na siisay raashin bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo timir. Waan ku mahadcelinaynaa waanu raleere magaalo raashinka hay-adda Taakulo raashin baa na siisay haaf bariis iyo haaf sonkor iyo haaf siiday haaf saliid iyo hay-adda Tasco oo Taakulan ka helaysa hay-adda Danish Muslim Aid ayaa waxa ay tahay mid dadaalo badan ay ugu jirto sidii bulshada ku nool degmada Cilbirde iyo deegaanada hoos yimaadaba ay u heli lahaayeen raashin dhameystiran iyo sidoo kale deeq badan, waxaana ay yihiin kuwo ku dadaalaya sidii bulshada ay u gaari lahaayeen xaqii ay ku leeyihiin hay-adaha ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan hay-adda Tasco iyo hay-adda Danish Muslim Aid oo guntigooda u xidhay sidii reer Cilbirde ay u heli lahaayeen xaqii ay ugu baahnaayeen hay-adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay'addan ayaa waxa ay tahay hay'ad mar walba u adeegta bulshada, iyadoo Taakulan ka helaysa hay'adda Danish Muslim Aid, waxaana ay tahay tani guul u soo hoyatay hay'adda Tasco iyo hay'adda Danish Muslim Aid, waxaana bulshadan ay yihiin mid ku riyaaqay shaqooyinka ay ka haysa hay'adda Tasco oo gacan ka helaysa hay'adda Danish Muslim Aid deegaanada gobolka Bakool. Hay'adda Tasco ayaa dadaal badan ugu jirta sidii guud ahaanba deeq raashin loo gaarsiin lahaa dadyowga kasoo barakacay dalka gudihiisa isla markaana ku sugan degmada Cilbirde ee gobolka Bakool, maadaama degmada Cilbirde ee gobolka Bakool ay tahay degmo ka xiran wadooyinkii soo galayay. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga Caalamiga Star TV, degmada Cilbirde, gobolka Bakool.